madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa si adag uga hadlay talaabadii xilka baarlamaanka ay uga qaadeen ra'iisul wasaaraha hore Xasan Cali Qeyre. Wuxuu ku eedeeyay madaxweyne farmaajo inuu xagal daacinayay shirkii dhul samareeb iyo balantii loo balansanaa Agoosto 15-keeda inuu keeno guddigii loo balansanaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa wuxuu uga baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan in dalka la badbaadiyo isagoo beesha caalamka uga mahadceliyay falcelintii iyo taageeridii shacabka Soomaaliyeed. ee shirarkii anigu aan la galay ee labada ahaa ee madaxweynuhu wuxuu aad diirada u saarayay in aan kala shaqeeyo ee ajende ee dalka ee uu markaa u dhigayay in doorasho cod iyo qof ah laga qaban karo oo muddada lagu gaari karo aan cayinnayn inta ay qaadanayso oo u muuqanaysa in dawladdu ay rabto in waqtiga loo kordhiyo si hadafkaas uu adag yahay in la gaaro in lagu dul shaqeeyo. Madaxweynaha runtii aan saaxiibnahay madaxweynihii jamhuuriyadda ah, waxaan aad u faahfaahiyay marxaladda hadda dalka la maraa inay tahay marxalad xasaasiya ay adag tahay in aan ka shaqeyno wax ay suuragal ahayn in dalkan uu samato bixiyo dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyaan. Warmurtiyeedkii dowladaha xubnaha ka ah ka soo baxayna ka hor imaanaysa, maadaama cid walba ay sheegtay in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, dib u dhacna uusan ku imaanin. Waxa keliya oo noo furan waxay tahay inaan ka shaqeyno sidii dalka doorasho loo gaarsiin lahaa, taas oo u noqon karta degganaanshaha siyaasadeed iyo amni ee dalka ka jira fure weyn oo suuragal ka dhigta in dalkani uu horay u socdo. Arrintaas runtii markii aan aad ugu sharaxnay oo aan aad kala hadlay, waxa ii muuqanaysay qanaaco ah inuu madaxweynuhu ku qancay ra'yigaas ah in ay adag tahay doorasho qof cod iyo coda in la qabto. Shirarkii aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne Axmed Madowna aan galnay, saldhiggiisu wuxuu ahaa maadaama khilaaf uu ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, mowqifka dowladda Puntland uu ahaa in ay taageertay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Waxyaabaha khilaafka noo dhexeeya dowladda federaalka marka laga tago arrimaha kaleetana ay qayb ka ahayd in khilaafkaas aan soo afjarno marxaladaas oo horay isaguna uu u aqoonsaday in madaxweyne Axmed Madow iyo madaxweynaha Jubbaland in wixii ka dhashay arrimahaas aan soo ururno. Runtii dadaalkaas iyo wadahadalkaas waxaan isla afgarannay in dalku uu horay u socdo, wixii khaldanaayo horay u dhacayna haddiiba jireen la saxo, marxaladda soo socotana si wada jir ah oo midaysan loo wada shaqeeyo. Kulamadaas xoogoodu inta badan ama kulliba dalabkoodu wuxuu ka imaanayay madaxweynaha, oo annagana aan u muujinay niyad sami, kana aragnay markii horeeto in haddii sharaxaadaas dheer aan u aragnay in uu nala qaatay in ay arrintu sidaa tahay oo dalkii marxalad cusub aan gelinno, wada shaqaynta aan kordhinno, dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalku soo dhawaadaan dalka doorasho la geliyo, waxyaabaha outstandingka ama taagnaana xal midaysan loo gudbo. Waxaan aad uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo aniga oo dowladda federaalka ah muddadii aan hadda wada shaqeynaynay, wada shaqeyntaynu ay aada u fiicnayn, kalena saaraynin madaxweynaha iyo prime ministerka, laakiin muddadii hadda aan galmudug joogna waxay ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo waqtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo ah doorasho dadban inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darrada looga qaaday oo la yiri waa laga qaaday waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnahaka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambeysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ajende kale wadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii ra'iisul wasaaruhu. Xilku waa meerto,
شلبه والله مقعابي برلمان كأي أو جلادي برلمان كنا أود أقوله إنه كقاضي لكن وحي شلبه ماشي كده عي وحي كهر إيماني سدمان شروع دي ضلك ودجنيد إيه برعي دي لقي قاني مرخل الرب إن الأديو رئيس الوزراء إن حكم كله قاض إن وحا يدو أن أيدين لسه جدين يدو أجندها أن لقدرين يدو أن لا عضينين أيو قدوميها برلمان كو حكومة واقع إن وحلكي وكقاد وحاس عجيب أو كسي درن إن مدحوني الجمهورية الفدرالية الصومالية أو كل علين جروحان إلى ألنا يا دستور وصدق ده كو أقبلي أرنتاش العيد الرضا أو أي مقتو إن بريء قضاء الدستورية أو رنتي دلك ودقنا أو أرنكره دستور كو كحد وحا انتا كدرن اسلا وقت يرو كوبن مدحوين رئيس الوزاري وان روسو مرهب كتغين انو وريكتو كسو ساري ان او حل كسيهين دونو رئيس الوزاري كورغين وحو مدحوينوه سعاد او قطنطي قضب كبغول اي صدح اي دستور او عدين اي مركة او رئيس الوزارو حل كا لغا قادو اما او اسكعسيلو ان او حل كسيه ودايو إلا او لو ريقا يو قفكا كال اي لسوه مقعابي انو وريكتو او حل كي او كو وريجيو رئيس الوزراء كوغينكو يدنا وا قضب دستوري اه او لدوميي او رنتي هاليس كينيس مركا ارمهاس لا اسكو دارو حدنا و هو كو عديي ان او رئيس الوزراء كوغينكا حد او مغاوي او حكومتا دحدي كميد اها او سي ودي دونو شركي دو سمريب اسغو الىالينايا خيرك دورشدا يو دستور waxa ugu weyn oo xubnaha dawladaha federaalka kamid ah ay dooda ka qabeen waxa kamid ah sharciiga doorashada ee hadda baarlamaanka oo ansixiyay oo runtii mugdi badan ku jiro una haboonayn in doorasho qof iyo cod lagu galo oo marar badan Puntland mowqifteed ay hore u cadaysay marka inta la isku soo horiyo waxa aad u muuqanaysa madaxweynuhu inuu san diyaar u ahayn inuu dalka doorasho galiyo مدحوينه إنه صنديار وهاين إنه دلك سيد دموقراطي أمامله وحو عديي إنه وريكته والربين كمامله وحو عديي إنه شرعية دستورك وصن احترامين وكتو معايا مواقف تاس مركا أندرسني دولة بنتلان وحي الشكي قلنسا كردقنك حرارك إي دستورك دلك ودقن دولة بنتلان وحي سيادك وديريسا وحي هالكا كردعي oo runtii ay u aragto in lagu majaxaynaayo shirkii quruxda badnaa oo runtii walaalaha dawladda galmudug ay guud ahaan shacab iyo dawladba ay waqtiga badan ku bixiyeen oo culays badan uu ku fuulay oo runtii iyaga oo urdin ah oo dawlad cusub ah oo aanan cagaar dhiganin iyo magaalada oo muddo runtii ay dawladdu ku shaqeynayeen ay dhabar ku riteen وأنا لقمة هاد علينا نسوي دوين تقرح ده بدنا يد يصير يسوي حلقة من كده عادي. هنيسة عبد الحسين سامي ستيفي مقدشو.